mudaharaadka ballaaran ay soo qaban qaabiyeen ururada haweenka degmada Xingolol ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagaga soo horjeeday maamulka Somaliland, isla markaana waxaa taageero buuxda looga muujinayay dowladda Puntland. Dadweynaha ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada Xingolol, iyagoo loolaya calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, isla markaana ku dhawaaqaya erayo nuxurkoodu ahaa intaasi kadib xubno ka mid ah haweenkii horkacayay banaanbaxa oo la hadlay baahda warka fiisa ayaa taageero iyo hambalyo u diray ciidamada difaaca dowladda Puntland, isla markaana waxay digniin culus u direen hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan banaanbaxa aad aragtaan aanu uga banaanbaxaynaa oo aanu kaga soo horkajeednaa oo aanu isku haynaa ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi iyo jeegaanta uu wato ee huunada ah ee raba dalkayaga Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu xoog nagu qabsado. Naguma qabsan karo annaga nin loo talin jiray wuxuu ma taliyo annagu annaga akoonka Ilaahay nagu abuuray annaga waddanka u talina daarood ninkii la yiri weeyaan igu soo degtay ayga degin cududiisoo ciisho ma hay cududi ma ciisho ninkuu digay kuma dilin ninkuu digay kuma dilin kumana daraa iskaga bax wax daqiiqad ka yar laascaanood iyo haweenka 24 saacad taabaya qod xiyo iyo tikaraq iyo culayska dul saaran haduu kugu gaaro maxaan ku iraadaa ee bisha shan iyo labaatankeeda wixii ku soo gaara anagu mas-uul kama nahay. dayada ama sahamiyad dayada aanu qabno hadaanu nahay gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Xingolol waxaanu u sheegaynaa in yar oo kaliya hadalka badin ma aya afar kelmadood baan oranayaa waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi iyo jeegaanta uu wato oo nagu soo duushay oo duulimaadka noogu timi waxaanu u sheegaynaa inay dib u noqdaan una noqdaan waddankii ay joogeen iyo meeshay ka yimaadeen haddaanay noqonna wixii ka dhaca mas-uul kama nihin shaqana kuma lihin berri ka maaliyaa laysu caban waxa way tan way istaqaan yaa waa lays yaqaan dadku maaha dad maxay ay tahay aan isaqoon waa lays yaqaanaa waana lays garanayaa annaga oo joogna degmada Xingolol waa lays yaqaan waxa way Muuse Biixi waxaanu leenahay ciidanka ciidanka tukaraqa ka qaado taasaanu u leenahay baaq baan u diraynaa waxa weeyaan baaq baan u diraynaa baaq baan u diraynaa waa u soo jeedinaynaa baaq ha naga noqdo haddaanu noqon wixii ka dhacay isaga ka mas-uula Muuse Biixi yow iimaankiiba alla kaa qaaday dal aanad lahayn oo aana degin ingiriis oo aanad ku abtirsan oo gaala baatir waddan buu ix saxiixay oo aan xuduud ku gaadhaya meelihii daarood Ismaaciil baale harti koombaale meelihii dagaankaagi maaha burco iyo hargeysa ha ku qaadeen iyo berbera warhay dadkaaga meesha kala bax oo ka qaad laascaanood ilaa iyo labada gaatabaan kugu imanayna inaanaan kaa daba imanayno oo kaa saarayno oo murug iyo xoogba kugu imanayno baaballara inaanaan gacanta kaa laamanayn baaballara war waa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad war naga qad ciidankaaga noqo war la noqo war waddankaaga ku noqo iimaanka allaha ka qad waddan maadagta waddankaaga ku noqo waxaan leenayaa Muuse Biixi Muuse Shaahid iyo jeegaanta uu wataa la hadlayaa anigu waa gabadh Sool iyo Sanaag u dhalatay waxa weeye Muusow dalkaad timi ma lihid maaha dalkaagii waxa weeye dalkaagi waa taqaanaa waa Hargeysa iyo Baarame dalkaaga u noqo hooyada dhashay wiilasha halka lagu leenayaa iyada la hadlayaa hooyoy wiilashaada ka qaado meel aadan u dhalan oo dhiigooda ayna lahayn baraar iyo waxba ku tari maysjada gobolka Sool iyo Sanaag waxaan ku hadlayaa codka haweenka waxaan u sheegayaa Muuse Biixi waxaan u sheegay inuu naga qaado culayska uu nagu unaga keenay iyo huunada iyo isaga una dulkeena inuu naga dulqaado inuu haweenka iyaga baroorta iyo maxadlaya iyo dirka unaga daaya waxa waaye waxaan uga dhaxay saxaabad waxaan kula shaqaynaynaa xabad waxa waaye budlaan koob shaaha maalin ay u kabato bay u noqonaysaa laakiin waxaan u leenahay dadkeega hanaga baxo dadkeegana hanaga daaya maad kacdaan ciidda ma u kacdaan war maad kacdaan maad kacdaan ciidda ma u kacdaan idinkoo iskara fadhiya ciidda ma u kacdaan idinkoo iskara fadhiya ciidda ma u kacdaan jeegaanta kugu soo dusho kaga timi togdheer jeegaanta kugu soo dusho kaga timi togdheer oo ciidda kugu haysato aanan wada ogeyn
mudaharaadkan ayaa ku soo beegmay xilliga asbuucyadii la soo dhaafay ee barnaamijyo waaweyn ee ka socdeen degmooyinka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn kuwaas oo laga soo horjeeday tacadiyada maamulka Soomaaliland oo ku haya dadka ku dhaqan deegaanadaasi Umar Cabdi Salaam Warsame Umar Daacad warbaahinta dawladda Puntland magaalada Xingalo